dhacda xanuun badan ayaa caaw ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana lagu soo warramayaa in wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Cali Ciid lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wiilkan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn loogaga garanayay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka mid ahaa dadka markaasi aqoonyahanada ah ee wax ku bartay magaaladaasi, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay ku noolaa. Cali Ciid waxaa la sheegay in uu ahaa arday dhanka waxbarashada ku wanaagsanaa isagoo jaamacadda ka baxay 24-kii Noofeembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-kii, waxaana sidoo kale uu guursaday oo ku aqalgalay gudaha magaalada Gaalkacyo 23-kii Februari oo ahayd bishii aynu soo dhaafnay ee isla sanadkan 2024-ka, caw oo ah 27-ka bishii saddexaad ee sanadka 2024-kan waxaa lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee kuwa Galmudugba ayaanan weli sheegin haddii ay jiraan rag loo soo qabtay dilka wiilka dhalinyarada ahaa caw lagu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saaxiibadii iyo dadkii kale ee garanayay iyo kuwii ay waxbarashada ku soo wada midoobeen ayaa tacsideysa si weyn xilligan waxay ugu qoriyaan baraha bulshada si gaara barta ee Soomaalida ugu isticmaalka badanta ee Facebook loo yaqaano. Waxaan sidoo kale weli si rasmi ah loo ogaan sababta ka dambeysay in wiilkan dhalinyarada ahaa ee deegaankii uu kusoo barbaaray ku noolaa lagu dilo waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Allah u naxariisto, waxaa war laga sugayaa laamaha ammaanka iyo sidoo kale xubnaha kale ka mid ah qoyska wiilkan si ay macluumaad iyo faahfaahinta intaas dhaafsan uga bixiyaan dilka wiilkan caawa lagu geystay magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha kale kasoo kordhacdan waxaa idin kula dagdoon hadduu ka dhigo muuqaalada dambe ee nabadgelya. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhicska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.